ururka suxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nosoc ayaa tababar soconaya muddo sadex maalmood u qabtay ilaaio oonwarioo isagu jiro rag iyo dumar kuwaasi oo ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan ee fadhigoodu yahay magaalada kismaayo ee xaruunta gobolka jubbada hoose tababarkanoo ku saabsan a habtabinta wararka tahriibka islamarkaana qabashadiisu ay gacan ka geysatay hay-ada iom oo dhanka socdaalka u qaabilsan qaramada midoobey ayaa waxaa kasoo qaybgalay suuliya ka tirsan maamulka jubbaland kuwaasi oo dhiirgelin u sameeyey wariyaasha loo qabtay aqoonkarorsigan ababulka ururka nosoj nimco xasan cabdi ayaa ku boorisay wariyyaasha in warbixinadoodu ay ku muujiyaan dhibaatada iyo xuquuqda muhaajiriinta xogayo nimco ayaa sidoo kale shaacisay in wariyaasha looga baahan yahay inay ahmiyad gaara siiyaan horumarada ay sameeyaan soomaalida dalka dib ugu soo laabtay iyadoona ballanqaaday in ururka nosoj uu joogtayn doono tobabarada nuucan dabcan waxay wariyaashu ay ku barteen qaabka ugu sahlan ay warbixin ugu sameyn karaan arinta ku saabsan soogalootiga dadka tahriibaya iyo weliba dadka dib ugu soo laabtay wadanka mudane wasiir mudane guddoomiye si aada u jeedaan wariyaashaan waxay iminka diyaar u yihiin waxay haatan ka dambeeyo in ay u diyaargaroobaan sidii ay warbixino ugu sameyn lahaayeen dadka nugul saxaafaddan waxaa laga rabaa ama suxuufiyiinta dhammaan in ay xooggooda ay saaraan siday ugu shaqeyn lahaayeen in warbixinnadaasi ay sameeyaan dad badan waxaa jira dalka dib ugu soo laabtay oo fursado ganacsi sameeyey in dadkaasi la wareysto wasiirka warfaafinta maamulka jubbaland suleymaan maxamed oo ka hadlay madasha ayaa xusay in wariyaasha looga baahan yahay in tobabarka la siiyey ay ku dabaqaan hawsha ay u hayaan bulshada soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inaad ka faaiidaysateen sadexda beri tababarka socdlaanta socdaalka ah waxaad warbixin ka dhegeysateen gudoomiyaha qaxootiga jubbaland iyo qaabka qofka uu qaxooti ku noqon kara qaabka maaarada ritan ku noon kar aabambaraka ku noon ka isaana waad ka dhegeateen tababakana inaad ka feateenaaaka mar sidaas laligeed waan idinka cosanaa inaad ku dabadaan shaqadiina gaarkaa islamarkiina ka curisaan warbiin oo bulshada rayidka ah aad caddaysaan dhibaatada ka jirta iyo abaaraha ka jira io qaabki dadka ay u soo barkaceen iyo waxyaalaha soo barakaciyay inaad si fiican u muujin doontaan baan maa tirahdaa yaan filaya in shaء الlahu taعaalى marka waxaan leeyahay aada baad u mahadsantihiin dhinaca kale ee gudoomiyaha ururka saxufiyiinta jubbaland cabdiqatar imaan dhaqane ayaa ugu horeyn u mahadceliyay ururka nosac oo qabatay tobabarkan isagoona ka dalbaday wariyaasha in saaxiibadood ay uga faaiideeyaan casharadii ku saabsanaa ahabtawinta wararka khuseeya muhaajiriinta barakacayaasha iyo sidoo kale qaxootiga waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta magaalada kismaayo ururka saxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nuswec ay ugu soo xiraan tobabar ku dhowaad ilaa iyo sodon wariye oo ka faaiideystay tababar ku saabsan warbixinta socdaalka iyo qaxootiga iyo barakacyaasha ayo cashiro ahaan ay ku qaadanayeen waxaan filayaa cashirada wanaagsan ee aada qaadateen inaada uga faa-iideyn doontaan saaxiibadiina kaleeto aqoontii maanta aada halkan ka kororsateen si kastaba tobabarkan ayaa qayb ka ah ballanqaad uu dhowaan sameeyey xogayaha guud ee ururka norsogh cumar faaruuq cismaan kaasi ou shaaciya in ururkiisu ay ka go-an tahay in tobabar la siiyo ilaa iyo shan boqol oo wariye oo ku sugan caasimadaha maamul goboleedyada dalka si buu yiri ay awood ugu yeeshaan ataminta wararka quse muhaajiriinta a qaxootiga barakacayaasha iyo sidoo kale sameynta sheekooyin dheela tiran oo waxtar uleh bulshada soomaaliyeed